markii aanu ku dhawaaqnay qaadashada macallimiinta cusub ee loo qaadanayo sanad dugsiyeedka 2023-2024 waxaan go'aan ku gaarnay in jidka lagu qaadanayo macallimiinta uu noqdo jid dheer. Dad badan ayaana la taliyay oo yiri jidad ka sahlan ayaa jiro ee jidkan dheer ma iska dhaaftaa. Online la sameynaa, dalabaa la soo qoranaa, foomaa la buuxinaa, waa la kala hubinaa, habeenii maalin loo soo jeedaa, hawshaas hawl la qaban karo ma aha. Haddana imtixaanaa la qaadaa, waa la saxaa, haddana interviewaa la qaadaa, haddana tababaraa la galaa, waxaasoo dhib ah. Maxaa loo gelayaa ayay dad badan isweydiinayeen. Dad badanna waxay aaminsanaayeen inaan lagu guulaysan karin. Waan aaminsanayn in lagu guulaysan karo, laakiin waxaan aaminsanayn in hawsha aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa dadaalkii weynaa ee guddigu ay sameeyeen. Aniga oo si dhow ula socday, ku soo booqanaya goobaha iyo meesha ay ka shaqaynayeen iyo habka ay u shaqaynayeen, tirada badan ee soo gudbisatay 13,187 ah, dhammaantood qof qof ayaa loo dul istaagay. Shuruudihii lagu heshiiyey ee laisku ogaa ma u dhammaystiran yihiin qofkan amase uma dhammaystirno? Hadday ahaan lahayd heerka aqooneed, hadday ahaan lahayd da'da, hadday ahaan lahayd dokumentiga uu wato. Haddana dokumentiga ayaa la hubiyey ilaa la soo gaaray meeshan maanta aynu joogno, oo inay soo hareen 7,581 u soo gudbay marxaladda labaad. Marxaladdaas oo ah inay galaan imtixaan qoraal ah oo lagu qaadayo deegaanada ay soo dalbadeen ama ay ka soo dalbadeen inay ka shaqayn doonaan. Waa haray, idaa aad maqlaysaan, inta badan markii aan dib u raacnay waxa ay la xiriirtay dokumentiyada ayay la xiriirtay. Dad badan sidii iyaga oo aanan fahmin shuruudaha ayaa waxay la yimaadeen dokumenti dugsi sare keliya, iyadoo shuruuduhu ay ahayd in dokumentigu uu noqdo qofku waxa uu haysto shahaado jaamacadeed. Iyadoo ahayd nasiib darro waxaa ah in kuwa qaar ay isku dayeen inay keensadaan shahaadooyin been abuura, badankood waa laga daba tagay. Qaarkood waxaanu la xiriirnay jaamacadihii ay ka yimaadeen oo waddanka dibaddiisa ku yaalay, oo soo caddeeyay shahaadooyinkoodii inay yihiin shahaadooyin aanan sax ahayn. Waana wax laga xumaado runtii, qof macallinimo doonayo inuu soo qaato shahaado been abuura inuu soo qaato oo uu u maleeyo inaan la ogaan karin ama aan laga warheli karin. Runtii aad baan u faraxsanahay in meeshan la soo gaaray, laakiin waa heerkii koowaad, waa tallaabadii koowaad ayaynu ku guulaysanay oo aynu qaadnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii farsamada ee ka soo shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wakiilladii dowlad goboleedyada ee iyaguna hawsha kula jiray. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqeysay, gaar ahaan wasiiru dowlaha Mustaf Xildhibaan Nuura, oo runtii ayadu karti hogaamineed ku hogaamisay howlo badan oo caqabado badan ay ka imaan lahaayeen oo guddiga uu ku shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo inta ku soo gudubtay heerkan, oo runtii fursadoodu inay shaqada galaan ay weyn tahay, laakiin tirada la qaadan doono waa 3,000 oo keliya. Tirada hadda soo gudubtayna waa 7,581. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay u diyaar garoobaan imtixaanka qoraalka ee la qaadi doono. Saacado kadib, qof kasta oo dadka guulaystay ah waxaa u soo dhici doona fariin qoraal, ugu soo dhici doona taleefankii ugu qornay foomka uu soo buuxiyey, taasoo u sheegaysa inuu ku guulaystay, inuu u soo gudbay imtixaanka, iyo goobta imtixaanka uu ku gali doono iyo xilliga imtixaanka uu gali doono. Ciddii fariintaas heli weyso waxaa u furan in linkiga warbaahinta ay soo dhigayso oo ay ku qoran tahay liiska dadka soo gudbay uu ka raadiyo
مجا عيسى أما مجا عيسى هدي أي كجرت وحان آدي آد الرجينة إن كدة ذالان سدي أي امتحانك أو قب جل الهاين أو جابه امتحانك أتجي الهاين وقت مناسبة وحان رنتي كفر حسن هاي إن وزارتها وحبرشة دور الجبرية ذن أي دياريان جابه امتحانك أو جابه امتحانك أي ديار سنجهين يدمع وحي أجب يفرسم الله أجبهنا سيدو كلاتو قدية وزارة دو حبرشادة وحاود ياري امتحانكي وقاركيس بريتا لغين دونو قوابها امتحانك الوو قادي دونو قبل هذا دالكا وحان آد اجعل هاي انا ددوينها سواماليد كبوريو قارهان دادكا دالين يرادا انا اسكا اللوبان ويكوان توبان ركومنديشن كا ايو عادير كيبا هبل ايو خير هبل بان أهي إيو وال إيوطاء إيو وحا إني كوان توبان ولبا قفك الدوني إنو معالي النقض قفك الدوني إنو معالي النقض وإنو تصالة النقضة بلشدة مركا اللالابكا وزارة دو حبرشدة أكتادة بوس كمالها ومباهنت إنا الحلبان كاقة لحريرتو ومباهنت إنا الأوضي دقميد لحريرتو ومباهنت خير كاجا إنا دونتيد بحاد أوبا هنتاي كليا دوكيمنت الصحن إنا لهاتو امتحان كلا جليا إنا تكوباست وحنفر إنا إن شاء الله تعالى هب عدي عبشة قبتو أي عبشة ذكوسو قد بستو لكن دت كفل دمبيات كسمينا يو وإني أجادان إن عبشة ضوضة هي فل دمبيات كو هدي فل دمبيات كو صابحو فل دمبيات كاس إن لاسي رعنا إني أجادان قارهان أرماه كو صابسن بين أبورك أرماها كسابسن طبعاً امتحانك مركا لقاضو أولا الصحو والنتيجة صابح لكدب انت امتحانك قولي ستنا وحاقي مريدونان حدنا امتحانك لاتو أو أفكا أما انتربيو أي مريدونان كدبنا وحاقي أقود بدونان هيركا تابركا واجد دير واجد أذك لكن وحان آمن سنها إنو يهي جد صحه إنو يهي أيانو آمن سنها وحان آدي آترنتي مركل أقوم هاد علنيا انتي أسو جيدي هرسم ويسي هبين شقينيسي مالين شقينيسي هوبينيسي إن وحيابها أما قوانا ذا إيكا قاريان قفك إيو دوكومنتي جيسا إنو قوان صح إياه وحان رنتي هل كان آد أقوم هاد علنيا وسيرة دولة دها حبنها كا دولة دا فدرالكا أو أود وين iyo waqti weyn galiyay in barnaamijkan uu hirgalo culayskana inta ugu badan waxa hadda ka dambeeyay iyaga uu ku dhacay goobaha imtixaanka lagu galayo iyo goobaha wax lagu tababarayo iyo goobaha laga shaqeyn doono dhan waxa ay ku yaalaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ah hooyadii dalkana marka la to aanu u hanbaliyeynay dadka soo gudbay waxaan u rajaynayaa barnaamijkan inuu guuleysto haddii aynu ku guuleysano barnaamijkan dadka Soomaaliyeed waxaynu tusaynaa darsi cusub oo ah in qofka Soomaaliyeed oo si ay ku jirto dadnimo iyo karti iyo hufnaan uu xaqiisa u doonto waxa xaq uu leeyahayna uu ku helo insha Allah ta'ala hadii la hayraad aadi aad u mahsantihiin waxaynu ballan ah imtixaanka iyo natiijada imtixaanka hadii ilaaha yiraado oo iyaduna goor dhow iman doonto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها وحالة قارة يا الله سمين دونا إن شاء الله تعالى هدي إلى هيره.